بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا الكين بخيارته هوضا نقدها وانا يساي ملك استوى الدنيا ذا كتش وقتان كل السودة وهذا برنامج قارون كويكي دونو واندق هده يدق نكسو مالي يدا كاسي ولوغة تيسكول كالفرقان وعبرنامج تهلقي ذي كلاسو عسيري يدين نسو تشدين يا حدي الله ودره وقلاداني وحسن عثمان أنا حسن دقيري أدى وشو نكسن bandhigii hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo muddo laba cishe ka soconayay iskuulka Al-Furqaan ee magaalada Baran ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay isla xarunta iskuulka hoose dhexe sare Al-Furqaan ee magaalada Baran. bandhigan ayaa wuxuu qayb ka yahay bandhigyada hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo sanadkiiba hal mar lagu qabto iskuulka Al-Furqaan ee magaalada Baran, iyadoo bandhigyada noocan oo kale taana looga gol leeyahay soo noolaynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. bandhig dhaqameedkan oo sanad walba ay qabtaan ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare Al-Furqaan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol ilaa heer degmo, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, waalidiin, odayaal dhaqameedyo, isimo aqoon-yahanno, ururada dhallinyarada iyo haweenka, guddoomiyihii hore ee gobolka Madowg Tigay, koox filanqaadayaal oo ka socday hay'adda cilmi baarista BDRC, abwaano ay ka mid ahaayeen abwaan Shube iyo abwaan hore gacan yare, qaar ka mid ah qoraayada Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Sakariye Rabiic, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Baran oo iyagu bandhigan aanu kala harin, iyo marti sharaf kale oo bandhig dhaqameedkan lagu macsuumayo isaga kala yimid gobollada dalka. waxaana munaasabadda furay maamulaha guud ee iskuulada Al-Furqaan Cabdicasiis Axmed Saalax, kaasi oo mahad celiye ka soo qaybgalayaasha bandhig dhaqameedkan iyo ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare oo iyagu bandhigan soo qaban qaabiyey. waxaan soo dhoweynaynaa inagoo reer Baranooda, inagoo iskuulka Al-Furqaana, marti sharafka ka timid gobollada Puntland oo runtii waqti soo huray waddada aynu garanaynana soo maray meelo fogfog ilaa midig ilaa lugaal ilaa bari ilaa karkaarna ka yimi. waxaan ogaanaa ayatidkum wadaaba mushaakum watabawaatu min aljannati manzila. ilaahi subxaana wa tacaala aynu ka abaalmariyo socodkiina. waanu soo dhoweynaynaa abwaan Shube, gudoomiye Tigay, abwaan Hoodi, kulligood waxaa leenaa kusoo dhawaada gobolka Salaad, degmada Baran, dugsiga Al-Furqaan. BDRC ayaanu si gaar ugu mahadcelinaynaa oo barnaamijka suufii si mugle noogala qayb qaadanaysa xagga miidiyaha iyo barnaamijyada. waxaanaad ugu mahadcelinayaa ardaydii fomtriga oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo soo bandhigidiisa in doora ka qaadan doona insha allah. waxaanaad ugu mahadcelinayaa waalidiinta ardaydaas oo si fiican, gaar ahaan hooyooyinka, oo si fiican uga qayb qaata sanad kasta marka ardada fomtriigu barnaamijka ay soo bandhigayaan. waalidiintaasi aad noo maadsan yihiin dadweynaha reer Barameed, aqoonyahanka, iskuullada, maamulka gobolka iyo degmada oo iyaguna mar walba u heegan dhiirigelinta iyo horumarinta dhaqanka. aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. hadalkaygu waa soo dhaweyn iyo mahadcelin. bandhig dhaqameedkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed sida ciyaarta jaandheerta, ciyaarta leelada, iyo ciyaarta shirbaha. sidoo kale bandhigan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese lagu dhiirigelinayo dhaqanka, maansooyin ku saabsan samaynta aqal Soomaaliga ee Soomaalidu ay caanka ku tahay, suugaan dhaqameedyo ku saabsan guurka dhalinta Soomaaliyeed, heese hawladyada ay habluu qaadaan marka ay tumayaan badarka, iyo marka ay cawsaska aqal Soomaaliga ay samaynayaan. sidoo kale waxaa madasha laga tiriyey gabayo ku aadan dhaqanka iyo hidaha Soomaalida. haddaba bal markan aan wada daawanno suugaan dhaqameed ku saabsan asaawaha dhalinta Soomaaliyeed
ودنيرد فصل قصدي حادة دوكسيكا سريع الفرقان أي قوفتا كاتريين Oh, my God.
garrogo laba saar mar hadii aan aragnay wiilashii bal markana aan indhaha u furno gabdhihii oo yiri ma doonayno nin qayilaya waa kuwan laba hablood oo kamid ah ardayda iskuulka Al-Furqaan ee bandhig dhaqameedkan soo qaban qaabiyay فاطمة أحمد صالح قدون كأورك الدولي جاية هؤلاء كقبل كسنك أي أي نفرين سوغانيت كوا دقن كا قدر طيها بلها الصوماليات يدل انت جيان دون كا abwaan shubay ayaa isna madasho waxa uu ka tiriyay gabayga hubka dhiga waa arkay oo arkay baabiyaa waxa ka magay hadaa la aro dagaalka in laabay si raacdo soo abeekii doon goolka soo baxay ilaahay ba arkay go'da
مسؤولين تدولد ده كغيب قلي باندق ده غاميت كان يقار كمي ده كغيب قلياشا باندقان كواس ويسيقى كلا يميد قبالة ده دالك يقودها قبال كسناق ايا ايانا مداشا هادا لكا سوچه ديي iyo maamulka degmada iyo gobolka
aad iyo aad anoo ku faraxsan waan idiin salaamayaa waxaan halkan ku matalayaa magacayga iyo magaca xarunta horumarinta cilmi baarista puntland ee PDRC sharaf iyo karaamo bay noo tahay inaan xafladan munaasabada sidaan leegaan kala soo qayb galno mowduucaana u socona waa mowduuc baaxad weyn waa mowduuc muhiimad weyn leh waa mowduuc laakiin inaynu fahamno ay ka muhiimsan tahay intaynan u dabaaldegin mowduucan dhaqanka ah waa mowduuc nolosheenna ku meeraysan laakiin aan u baahanna inaan hadda dhinacaan ka istaagno si aan u aragno anigu waxaan rabin hadalka inaan badiyo dhaqankeennu ma dhimana weli waa nool yahay welina awood buu leeyahay nolosheennana asagaa xukuma aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadka soo abaabulay oo leh arday iyo macalimiin iyo maamulba dad walba oo adduga ku nool waxay leeyihiin hidde iyo dhaqan u gaar ah isagaa ilaashada waxaa laga yaabaa soomaalidu intay hiddahooda dhaqankooda ka tagaan inay hidde iyo dhaqan dad kale qaataan taas waa arrinku waxaan kula talinayaa gabdhaha wiilasha macalimiinta in lagu dadaalo in lagu dadaalo barnaamijkaas hiddaha iyo dhaqanka in lagu dadaalo oo qofalku hiddihiisa dhaqankiisa shariifka oo suuban u ilaashado wixii xumaana uu iska tuuro sida in hinduu loo ahaato dhaqaaqa wayo caankaas oo kala laakiin wixii wanaagsan aan ka soo qaadayno dhanka abaabka xumida oo dhaqashada nidaamkeen uu noolahay waa wax aad u mucaafiyay aad iyo aad baan u taageersan aad iyo aad baan la soo dhaweynaya dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta isugu timid munaasabadan quruxda badan mas-uuliyiinta iyo mudanayaasha iyo mid walba meeshiisa salaanta ka qaata asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa kadib runtii aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan soo noolaynta dhaqankeennii soo jireenka ahaa oo maanta halkan lagu qabtay sanadkii lixaad lasoo bandhiga ummad walba oo adduunka ku nool jiritaankeeda wuxuu ku xiran yahay dhaqankeeda waxaa xaqiiqaha ummaddii dhaqankeedu burburo jiritaankeedu waa burburaya dhaqanka runtii waxaa sal u ah luuqadda sal u ah waxaa sal u ah sidii hadda shalay munaasabadeenna aynu ka arkaynay dhaqankeenna suuban hooyadaa sal u ah waa maragteen afka hooyo dhulka hooyo hooyada soomaaliyeed waa midii waxaa loogu i dhaqankeennu ku salaysnaa halkaan farniijarka yaalla iyo qalabka yaalla iyo aqalkan wax oo dhan raggu waxba kuma lah waxaa iskale hooyada soomaaliyeed baale hooyada soomaaliyeed warshad bay ahayd hooyada soomaaliyeed barbaarisana way ahayd oo ninkii soomaali ah ee geesi ah ee hogaamiyaha ee sharaf leh taariikh leh ee suugaan leh hooyaa dhashay oo soo barbaarisay dhibaatada oo dhan soomaaliya waxay ku ururaysaa hooyo haddaynu rabno marka dhaqankeenna inaynu noolayno haddaynu dhaqankeenna jecelnahay hooyada soomaaliyeed waa inaynu u helinaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgalo kaldhaqameedkan aadka iyo aadka qiimaha u leh oo qayb ka ah dhaqankeenna soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyaradeena natusay laguna burinaya wanaagga uu dhaqankeenu leeyahay runtii waxaa rajaynayaa fariinta uu dirayo kaldhaqameedkan inuu yahay oo keli ah in aanu gaadno isku filaansho aqalkeennii hore iyo soomaalideennii hore dibadda waxba kama keeni jirin dhammaan baahiyaha uu baahan yahay ha ahaato mid cunno mid guri iyo mid labis iyo mid guur iyo mid dhaqanba waxaa lagu samayn jiray waddankeenna fariinta uu dirayo kaldhaqameedkani waxa laye in aan isku filnaano insha allah niman dhaqankiisa baran waxbauma dhaadhacaan niman dhaqankiisa baran waxbauma dhaadhacaan halkudhiggaas wuxuu ku qoraya boorka marka su-aashu waxay tahay dhaqankan iyo suugaantan iyo aqal soomaaligan qaybaha kale duwan laga sheekaynayo dhaqanka soomaaliyeed ma dhalashaa mise barashu u baahan yahay waxaa moodaa inuu dhalasho keliya ahayn waa u dhalanay laakiin wuu baahan yahay barasho waxa halka lagu soo bandhigayaa maanta iyo bandhiga dhaqameedkuna waxaa martideedu ay tahay sidii dadka dhaqanka loo bari lahaa oo loo adkayn lahaa oo loo horumarin lahaa oo loo jeclaysiin lahaa ujeedooyinkii shalaysa laga warramay weeyaan dhaqankaasu marka waxaan isleeyahay waxaa u ah qudubdhexaad afkeenna soomaaliga waxaa afka qaadaya ama dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo sooyaalkeenna iyo taariikhdeennu iyo dhacdooyinkii soomaaliyeed meesha laga baranayaa waxa weeye oo sugaantana cabaasan tahay waa afka soomaaliga marka afka soomaaliga oo soomaalinimo aan u leenahay afka in la xoojiyo oo la ablaableeyo oo erbixintiisa aad iyo aad waxa weeye loo lafaguro
وحاول يحيو قلصارة وقرار كسل البضية وهذا عزبون سيو وحاول ماتي في حد الواع إنه كسوق يبجل الله بديك دقاباتك قارنتي آن غملو إن أي لون القطوة إبنو بين أسوسيسا لكن كي بيودي آن لاين هدي آن تبلو وحان رجينا إن حسن الدولة كبير بيا دي على قوم سنة حرم قبلها لغو برو يويل شرا أغا سواري يو أغا كي دائما كي مسلسين جري أرابت أغا تعالى وحوالي يويل أغا قبلها مسلسين جري مكارين حرم سبع سنة لغو برو dan yara socor iyo jirka socoraya oo yoyinka fasalada garaaya ay baan ee arintaas ay samaynayaan marbaa wa insha Allah taala arshayna ka wada shaqeyno sidoo kale abwaan Cali Hussein Soomaali ayaa isna bandhigan ka tiriyay maansa uu ku tilmaamayo guurka baadiyaha iyo muhiimadda u dhalinta u leeyahay daayay kuna socota dalane ordaysa yuhuudii mandabada waxa kaaga dooheen adoo degan miyiga oo darmaasid la baxa oo kolka aad la durugtana reer tolo dulgeeyo hibay duqa yiraahdo dadab kula xaroodo kaalaysta buuyo dayr iyo gun labadaba ku sii daayo sumalko ducadana u miiso markaa daayan ciidankii durba uu bataayo qoyskunida joogo dambas weynabaad noqon miyigeenu waa dahab haddii magaalada xaalad si kugu noqotay miyigeenu waa dahab dekantaad ka hadatana daah iyo sariir iyo kabar dhow dacood iyo tuwalay dangigo quraarada kul yaalliin marna kuma dirayaan danta waa yaqaanin ciyaarta leelada waxay ka mid tahay ciyaar dhaqameed ay caan ku yihiin dadka dega gobolka Sanaag waana ciyaar ka qoslinaysa marka aad daawato bal hadaba markan aan wada daawano qaabka ay tahay ciyaarta leeladu ablaha fasalka saddexaad ee iskuulka Al-Furqaan oo qayb ka ah ardaydii soo qaban qaabiyay bandhig dhaqameedkan ayaa yiri wixii dhig laga kaca dhaxalka woogeen yaanay cunin dhurwaayadu ee dawasho iyo dhegaysi wanaagsan. Yeah.
وكلدان ليرضى فصل كصدحات الدكسيكا السريع الفرقان وبندق دقمات كالسواق من قابيي أي وحي مضاشا كسو بندقين عيارتا شانديرتا أبوان هوري قعير وكمي ده أبوانين تا صوماليا دي سلام مرهان تانا كمي دها أبوان ندي لغو معسومي بندق دقاميات كان أي عياره يسوغان تي كلا دوانيد يأي مداشا كسو بندقين أرضي دا اسكول كالفرقان وحاو بندقان كتل مامي بندقي وقو قرحو بدنا
ee lagu qabto goobaha waxbarashada sida iskuulaadka iyo jaamacadaha gobolada dalka. Waxa farxad iyo bogaadin loogu filan bandhig suugaanaadka dugsiga Salaam Furqaan oo garabtan idinku bishaaraynayaa abwaanshada ee markhaatiinku ka ahay Axmed Cali Faaxid Aljaayo waxay jaamacaddu soo bandhigeen. Wallaahi idinka xaqiiqo badan. dibadaha u sheegay haddii aan dareen iyo ama dowlad loo helin inay duurka filayaan doodkii ka keeno degeysan laaji doodeen waxay tahay waxaa miisaaqo doodaasa soo galay dareenuhu ku maran yahay garadoori maaye dugmood baa ka mid oo dakuug baa ka mid oo kufnood baa ka mid oo dayib baa ka mid oo daul baa ka mid oo dugsiyada dalkiin iyo darwadaha Furqaan baa dirsa wax dhigata doodeen waxay tahay arrinta hadaan la baxo galladu weliba halkeen gegel waliba wuuqdee gocor waliba sirinkii garashada yagleelkeed qurbushaamin raadkii garaad waliba dumurkii waxaan la goleeya gabayadan imaan baran geeraarna shubi karin geeda shirifa gararay saddex gooyo tumi karin gelbis aan ka luuqayn galab iyo aroos dahay wala golaha laba tobon wala garasiga la sugo ummadda soomaaliyeed waxay leeyihiin dhaqan iyo hiddo wanaagsan ummadda soomaaliyeed marka dhaqankeedii wanaagsan afkeenii qiimaha badnaa oo ereyada maxaa lahaa dhaqan iyo digaal odaygii soomaalida u dhihi jiray anigoo hoy iyo hoyle oo kab iyo karin haysta oo war iyo wacaal qaba oo waxaan ku aadaa markuu baaisla doono dhihi jiray faqiyo ruuxtooda laba arag oo waxaanku arrintan a soomaali dhabtaa ku andi jiray waa laga tegey taariikhta dhibaatadeena haysata waa arrinta laraba in laga waantoobo oo dhaqankeenna daayamayaha waa ka arkaa dhirta bayaan ka leexdaa dhalintii dalkayga iyo dumarkaga barbaaray dhallaankan koray iyo dibu socodka iga dhac dhaadashada dhukaaga iyo deeftiisa iga hordiisha areeshale iyo taa dhabada taal midna dhaanka sula tahay midna iyo dhitada tahay daamisada guryaha taal saxraha laguma dhaho ordadka oo laga meelo daariya waxaa kaloo jira siyaasadda dhaqankeenu xambaarsanaa waa anigii ini siyaasadda saxaraha nimaa degna masiixan geeda ama sahanka loo diri ma siyaasad buu garan sooraa nimaa naqda ma shuuhan ceelkeen ama aan sibaar wada kaasa suur ku xira karin hukaasa karin suur ma siyaasad buu garan demaya daawade marka laga soo tago ciyaaraha gabayada maansooyinka iyo heesaha bandhiggan lagu soo bandhigay waxaa sidoo kale bandhiggan madasha lagu qabtay ee iskuulka Alfurqaan ayaa waxaa laga dhisay aqal Soomaali weyn oo laba daryaala kaasoo dareen ku abuuray lamaanayaashii horay ugu aroostay aqalkan oo kale sidoo kale waxaa bandhiggan lagu soo bandhigay agabka aqal Soomaaligu ka kooban yahay agabkaasoo si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaasha bandhiggan maadaama uu qayb ka yahay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee aan ku faano waddamada caalamkana aan laga helin dhaqanka miisaankan oo kale tole. daawadaasha qaahay qadarinta naga mudano meel kasta oo dunida ka joogtaan waa ku mahadsantahay la socoshada barnaamijka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah aan ku eegaynay bandhigii hiddaha iyo dhaqanka kaasoo lagu soo gabagabeeyey iskuulka Alfurqaan waxaana bandhiggani waa bandhig sanadla ah oo sanadkiiba lagu qabto hal mar iskuulka Alfurqaan waxa barnaamijka halka idinkala socodsiinayay idinna soo jeedinaya anigu xasan cismaan aadan xasan dhiga yare dhanka farsamada iyo kamaraduna waa saaxiibkii cabdi axsiis geelle dhammaan warbaahda ifiga iyo idaacadda dowladda puntland ee degmada baran waxaynu ku dhaafiyaan sidaas iyo nabadgelyo